shir ayda oo ku qabtay hotel maamuus ee magaalada Hargeysa xilibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaama Xoog oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland kana mid ah xilibanada xisbiga mucaaradka ee wadani ee dhawaan u codeeyay Cabdiraxmaan Taryaale oo la tartamayay Baashe Maxamed Faarax iyagoo u tartamaya jagada gudoonnimo ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadalladiid ku ah xisbiga mucaaradka ee wadani ee kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxartiid Cadaani waxa uu tilmaamay inaanay xukuumadda Soomaaliland sharci ahayn inay faraha la soo gasho nidaamka sharci ee ka socda golaha wakiilada Soomaaliland. Isagoo xildhibaanku ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa: cadaani ma sandulu nagaga dhigaya, waa kale waa criminal, cid kale ma sheegan karto gudoomiyaha. Dastuurkii buu jabinaya, qodobkii 37 farqada labaad buu jabinaya, markuu khasab nagaga dhigayo nidaam la dooran. Waxaan rajaynayaa in xukuumaddu faragelinta kala baxdo golaha wakiilada ama labada waaxood ee xildijinta iyo garsoorka. Waxaan u soo jeedinayaa maxkamadda ama garsoorka inay waajibaadkooda ka gutaan markaan cadeymaha u keenno. Hakim weyde gaasow intaan horeeyay gaabush cadaan wuu hakan waay, cadaan wuu hakan waay. Waxaana laga shidayaa oo laga cuudinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi. Xirsi soo muu ahayn kii shalayta aad lahayd gacantayda waxay u duuban tahay Xirsi oo cid kale ku salaami maayo. Xirsina nama soo diro. Cabdiraxmaan waa kaa iska casiday golihii wakiilada. Waxaanu nahay golo wakiiladeed oo madax bannaan oo dastuurku madax bannaani siiyey. Waxaana xeerjibin sameeyey qodobka 10 December farqintiisa labaad wasiir Cadaani oo faragelin qaawan golihii wakiilada ku soo qaaday. Hadduu ka waantoobi waayo wixii meesha ka dhaca ee fadqalalaa ee Soomaaliland ku yimaada ninka ay wataan ee uu leeyahay xamar Geysaanu joognaa ee jawaari uu ahaa ninkii ugu hor hambalyeeyey Cadaani baa mas-uuliyadda qaadaya oo isagu ku takrifalay radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.